maayir ku xigeenka degmada Ceergaabo uu weheliyo xogayaha dawladda hoose xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa go'aanka ka soo saaray qiimaha ay ku shaqeynayaan foormaanada iyo wastaadada ka shaqeeya dhismaha magaalada Ceergaabo kuwaas oo dhawaan sheegay inay kordhiyeen qiimihii hore dhanka kalena iyo mas'uuliyiintaasi iyagoo hadalkooda sii wata waxay sidoo kale sheegeen in foormaanada iyo wastaadadaasi ka shaqeeya dhismayaasha ay u sameyn doonaan liisano wuxuu shirkayagan maanta iyo fadhigayagan uu daaran yahay arrin in dhoweyd nagu soo noqnoqonaysay oo ku saabsan qolada ama foorman kasta waxaa lagu soo rogay inuu bixiyo liisankii ku waajibay sanadka 2022-ka wastaadkii ama foormaankii aan diiwaan isa soo diiwaan gelin oo aan liisankiisa goosan oo aanay dawladda hoose u rajistar garaysnayn foormaankii aan la eegin shahaadadiisa iyo waxa uu wax ku dhisayo ma saxba ma wax khaldanba waxa weeyaan tallaaba laga qaadi doonaa nin kasta ha ku baraarugo in la dabagelayo indhaha dawladduna ay u jeedaan wax kasta oo wax dhisa markaan soo raaco maanta arrinkan maanta taagan sidaynu ka warqabno innagu waynu ka duwannahay bulshada gobollada kale